Bakistan oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday gudaha dalka India wax yar ka hor markii lagu dhawaaqay in ay heshiiyeen labada dowladood India iyo Bakistan. Haddaba halkee ayay weerartay? Ururka Xamaas oo sii daayay muuqaalka laba nin oo Israa'iiliyiin ah oo ay haystaan iyada oo muuqaalka doodii iyo banaanbixii ugu cuslaa uu ka dhaliyo gudaha Israa'iil. Iiraan oo si adag ula hadashay Mareykanka iyada oo u sheegtay in marnaba aysan ka quusanaynin samaysanka hubka nukliyeerka xilli wadahadalka wareegga afraad lagu soo wajahan yahay. Safiirka Mareykanka ee Israa'iil oo si adag uga jawaabay hadalka ah in Donald Trump uu dowlad Falastiin aqoonsanayo. Muuqaalka Lexar haddii uu ku soo gaaro saaxiib si muuqaalka dad badan u gaaro adigoon Lexarin ha ka tegin channelka subscribe saaro aad iyadu mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Goor sii horreysay waxa uu Mareykanka ku dhawaaqay in ay heshiiyeen dowladaha marka Bakistan iyo India, laakiinse wax yar kadib wakaaladda AFP iyo wakaaladaha kale ee wararka tabiya ayaa waxa ay sheegeen in Bakistan ay jabisay heshiiskii xabad joojinta ee dowladaha India iyo markaa Bakistan. Waxaa la sheegay diyaaradaha droniska in lagu weeraray gudaha markaa India, waxaana ka mid ah goobaha diyaaradahaasi laga maqlay Kashmir iyo New Delhi sida wararku ay sheegayaan. Qaraxyo aad u culculus ayaa laga maqlay magaalada Srinagar iyada oo ku taala Indian Kashmir. Waxaa sidoo kale ay ku beegan tahay saacad markii labada dowladood ay ku dhawaaqeen in heshiis ay galeen. Cumar Cabdullaahi oo ah Chief Minister of Federal Territory ayaana sidaasi waxa uu ku soo qoray bartiisa Twitterka isaga oo dhahaya waa maxay waxaan dhacaya iyada oo heshiis xabad joojina la galay. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa guud ahaan Srinagar oo ah gudaha India weliba qaybta Kashmir. Dowladda India ayaa waxa ay wakaaladda AFP u sheegtay in Bakistan ay ku tumatay heshiiskii xabad joojinta weerarna ay ku soo qaaday gudaha dalka India. Waxaa intaa kadib weerarkaasi dhacday in India iyaduna ay ku soo weerarto diyaaradaha isqarxinaya ee aan duuliyaha lahayn. Waxaana la arkayay guud ahaan Bakistan magaalooyinka xuduudka iyo gobolka Punjab oo laga shiday siriga digniinta iyo sidoo kale nidaamyada difaaca oo la dagaalamaya diyaaradaha isqarxinaya ee India ay ku soo weerartay. Waxaa hore Mareykanka uu u sheegay jawaabtii cusleed ee Bakistan in ay ka dhalatay in India ay u cararto Mareykanka ayada oo weydiisanaysa in la soo kala dhex galo iyada iyo Bakistan. Taasina ay keentay madaxweyne Donald Trump bartiisa Twitterka in uu kaga dhawaaqo heshiis in ay galeen labada dowladood Bakistan iyo India. May 12keedana ay kulmi doonaan si looga wada hadlo in colaaddu aysan sii baahin. Laakiinse hadda waxaa muuqata in labada dowladood ay midba midka kale ku eedeynayso in markaa ay burisay heshiiskii xabad joojinta, waxaana Bakistan ay weli markaa u muuqataa mid u faruurya qaniisanaysa dalka India, kaas oo markii hore weerarka ku bilaabay Bakistan. Hadda waxaa soo baxaya in labada dowladood ay isdhaafsanayaan diyaaradaha caadiga ah ee aan duuliyaha lahayn ee isqarxinaya, kuwaasi oo ay midba midka kale isugu weerarayaan ayaga oo ku bartilmaameysanaya saldhigyada kala duwan ee ku yaala gudaha labada dal. Ururka Xamaas ayaa goor dhoweyd waxa ay soo bandhigeen muuqaal banaanbax iyo sidoo kale caro ka dhaliyay gudaha Israa'iil khaasatan magaalada Tel Aviv. Muuqaalka waxaa ka soo muuqday Elkana Bohod iyo Yusuf Haim Ohana. Labada nin ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa ay gacanta ku hayaan garabka military ee Xamaas ee lagu magacaabo Qassam Brigades. Waxay sii daayeen muuqaalka labada nin oo ku cataabaya in markaa dowladoodu ay dayacday. Mid ka mid ah ragga waa uu jiifaa halka kan kalena uu markaa yahay kan hadlaya ee muuqaalka ka soo muuqday. Elkana Bohod iyo Yusuf Haim Ohana ayaana xaaladoodu waxay ku sheegeen inay halis ugu jiraan in ay geeriyoodaan. Waxa ay ku eedeynayaan Israa'iil in diyaaradaheeda dagaalka
ay isku dayayaan in iyagu marka ay ku qaarijiyaan meelaha lagu haysto. Waxay dowladdooda fariin ahaan ugu direen in ay xaaladoodu halis tahay ayaga oo ay beegsanayaan ciidamadii ay markaa la rabay in ayaga ay difaacaan. Waxa ay fariin ahaan u dirayaan qoysaskoodii iyo shacabka Israa'iiliyiinta in la badbaadiyo oo bannaanbaxyada la sii xoojiyo si markaasi Netanyahu iyo xertiisa aysan iyaga naftooda u galaabsanin maadaama ay sii wadaan duqeymaha marinka Gaza ay ka geysanayaan. Xamaas ayaa waxay sidoo kale u sii deysay muuqaal madaxdu Israa'iilna waxa ay ku tilmaamaan muuqaaladan la sii deynaya ee maxaabiista dagaal xagga maskaxda ah. Waxaa sidoo kale jira in ay shireen qoysaska ay ka maqan yihiin dadka oo maxaabiista ah Gaza lagu haysto ayaga oo markaa soo hor istaagay warbaahinta gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale bilaabmatay in Netanyahu lagu eedeeyo in uu yahay cadowga koowaad ee dowladda Israa'iil iyaga oo ay sheegeen qoysaska laga maqan yahay in Xamaas aysan ahayn cadowgooda. Waxay dowladda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan aysan lumin fursad lagu sheegay mid taariikhi ah kaas oo ah in ay Israa'iil si degdeg ah u aqbasho qorshaha Trump kahor inta uusan tegin gudaha waddanka Sacuudi Arabiya. Haddii Trump qorshihiisa la qaato kahor inta uusan tegin Sacuudiga waxa ay Israa'iil heli doontaa fursad ay Mareykanka weli saaxiib ay kula sii ahaato ayay sheegeen qoysaskan maxaabiista laga haysto. Waxayna fursadan sheegeen in Netanyahu uu u lumin karo asaga oo siyaasaddiisa iyo kursigiisa ilaashanaya. Waxayna sheegeen haddii fursadan la waayo in halis ay ku jirto nolosha wiilasha kaga maqan gudaha marinka Gaza. Xamaas ayaana waxa ay u sheegtay qoysaska dadkooda la haysto in wakhtiga uu ku socdo dowladdooduna ay xaaladda dadka ay haystaan ay khatar markaa gelinayso. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna wasiirkeeda arrimaha dibadda goordhoweyd uu soo hadlay waxaana uu sheegay in aysan Iiraan marnaba ka quusanaynin xaquuqda ay u leedahay haysashada hubka nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Araji waxa uu ku sii wajahan yahay wadahadallada wareegga afraad ee Mareykanka ay wada fariisanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araaqi waxa uu sheegay haddii hadafka Mareykanka uu yahay in Tehraan xaquuqdeeda hubka nukliyeerka ay weyso in marnaba aysan xaquuqdaasi iyadu markaa dayici doonin oo aysan gacmaha u gelin doonin Mareykanka. Araji waxa uu arrinkan markii uu sheegayay ka dhex hadlayay gudaha magaalada Dooxa halkaas oo dhinaca kale la qabanqaabinayo Cumaan waddanka la dhaho wareegga afraad ee wadahadallada hubka nukliyeerka in mar kale Iiraan iyo Mareykanka uu ka bilaabo. Waxa uu ka qaybgelayay shir la sheegay in ay dowladaha Carabta iyo Iiraan markaa ay ku wada hadlayaan iyada oo Cabbaas Araji uu u muuqday in Mareykanka uu u dirayo fariin ah in aysan sida ay u hadlayaan uusan wax u jirin. Mareykanka ayaa waxa uu ku celcelinayaa xoghayooda arrimaha dibadda iyo madaxweyne Donald Trump in Iiraan aysan xaquuq u lahayn haysashada hubka nukliyeerka halka xoghayaha arrimaha dibadda uu ku celcelinayo in aysan Iiraan xaquuq u lahayn in ay sii bacrimiso hubka waa maadada uraniumka ee laga sameeyo hubka nukliyeerka. Waxaana uu ku celinayaa in aysan bacrimintaasi sii wadi doonin iyada oo wadahadallada ay markaasi weli bilaabanin. Hadalladan la isku marmarinayo ayaa waxa ay mararka qaar gundhig u noqon karaan wadahadalka marka la is hor fadhiisto waana sababta uu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan isaga sii horreysiiyey kahor inta uusan aadin waddanka Cumaan in aysan Iiraan ka quusan doonin xaquuqda ay u leedahay haysashada hubka nukliyeerka. Safiirka isaga u fadhiya dowladda Mareykanka gudaha Israa'iil Huckabee waxa uu la hadlay warbaahinta asagoo bartiisa Twitterka ku soo qoraya waxaana uu sheegay in aysan ahayn wax macno leh hadallada la isla dhex maraya ee sheegaya in uu Donald Trump marka uu Sacuudiga tago uu aqoonsan doono dowlad Falastiin ah. Hadalka ayaa waxaa daabacday majalada weyn ee Jerusalem ee ka soo baxda gudaha Israa'iil waxayna sheegtay safarka Donald Trump in marka uu tago bishan May gudaha caasimadda Riyaad ee waddanka Sacuudi Arabiya inuu ku dhawaaqi doono aqoonsashada dowlad Falastiin ah. Waxaana uu ninkan ku jeesjeesay hadalkaas isaga oo majalada ku aflagaadeynaya in aysan ilaah
haynin oo wararka ay iska soo qorto waxaana uu sheegay Trump in aysan ka suuroobaynin in uu Israa'iil sida uu ku sameeyo Israa'iilna ay saaxiibkeeda koowaad uu yahay Mareykanka safiirka Huckabee ee u fadhiya Israa'iil oo asalkiisa Yahuudi ah ayaa waxa uu ku doodayaa in aysan taa dhacaynin dowlad Falastiin ah in la aqoonsado isaga oo sheegaya in ay arrintaasi been abuur ay tahay majalada ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in dowladda Sacuudi Arabiya iyo dowlado badan oo Carab ah ay iyagu Israa'iil heshiis la samaysan doonaan haddii Donald Trump uu ku dhawaaqo in gebi ahaanba la aqoonsado dowlad Falastiin ah haddii Trump uu fuliyo arrinkan waxaa mar qura dowladaha bariga dhexe ee Carabta u badan ay xiriir caadi ah la samaysan doonaan Israa'iil oo iyaguna ay aqoonsan doonaan waxaana meesha ka soo ifbixi doona oo xoogaysan doona heshiiskii Abraham Accord ee Trump guddiga uu ahaa wuxuu wargeysku sheegay in heshiiskaasi Sacuudiga ay geli doonaan marka la aqoonsado dowlad Falastiin ah waana sababta hadda uu Trump marka uu tago gudaha Sacuudiga ugu dhawaaqi doono hadalka ah in dowlad Falastiin uu aqoonsaday waana tii uu lahaa Trump marka uu tago Riyadh in wax badan ay dunidu iska bedeli doonto muuqaalka haddii aad like saar haddii aad like saartay aad ayaad u mahadsan tahay si muuqaalkan meel dheer u gaaro adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro mahadsanid